حاجتش انها ندوه دي قضب اسد حار ايان وجود بينا ان شاء الله تعالى قضب كاس او قصاب سنان دونا الذكر والدعاء في شهر رمضان ذكر جاي الدعاء ده بشان بركه سنه رمضان ان شاء الله تعالى انه صوب اللي دونا فضيله الشيخ الدكتور محمود شبلي فليتفضل مشكورا ماجورا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد صلاة ذكرك هي الدعاء ده ما دام ذكرك وقرآنك هي الصلاة دي وكمدي هي أن دعاء ده هو الرأي طبعا دعاء ده إسلامك قدهان ملوين بك قطع الله قفك مسلم كاهنا وحقل وين بيوتها دعاء ده يراه بريديس إلهي سبحانه وتعالى الدعاء ده مركو تلمامي وحلي وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إيه بريا وأنا إذن أقبل يعني طبعا وهذه أسباب الذين كان أقبل لها الله تمادان وحي الدعاء الذين كد يذي لهانا هذا سكيل على لسان دعاء سدادا إلهي بريين أضم موقتا إن أقف كم مار ميت هاي وكو عرون يايا وكو نعيا إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين دعاذنا والنحر كمدة وحيابها عبادة إلهي قودهان حنبار سنتا ذلك النعمان بن بشير باوحوها الدعاء هو العبادة بريضة إلهي السيدة عبادة إلهي لعابد إياه إلهي والله عابد وحلوغة شيدة إلهي والله هو قان سمي هو قان سن وقفك قريه إنه سن أودنا رهين ونباهن يهي ربي ربنا كد يقتون يهي ويسغل لمدن يه دعاذنا إن تعصر نبي كينيسا وكان لأن إله الرب نسيه waxay ka dhigantay annagu ma keensan karno roobna waa u baahanahay adigaana bixin kara adigaa haya adaa awooda adaa bixin kara waa kuu baahanahay waa kuu gacmo horsanay waa waxa carabiga lagu yiraahdo khuduuca iyo tadallulka inaad u khuduucdo u hoggaansan tahay oo u dabacsan tahay iyo inaad u baahan tahay oo hoos taallo oo gargaarkiisa iyo waxtarkiisa u baahan tahay intaba si kooban yaa rabbi markaa tiraahdo bay ka tarjumaysaa qalbigaagu wuxuu dareemayaa in adiguna baahan tahay alla wax awoodana aad u qayshanayso ducada sidaasihi qur-aanka iyo sunnaduba si gaara bay bisha ramadaan ula xidhiiriyeen suurat albaqara soomka aayaadkii ka sheekeynayay gunaanadkoodii aayad ducada qiimaha ay leedahay baa lagu gunaanaday markii shahru ramadaan ayaa la soo maray ilaahay wuxuu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun waayadihii dhowrka ahaa ee axkaamu siyaamiyo in la soomo ka sheekeynayay aayaddana lagu xidhay qaybtaas aayadaha ka sheekeynaya soomka wujuubkeedii kadib waxyaaba soomka aan bannaanayn baa horey laga sii waday uxila laku ilahi wuxuu waidaa saalaka cibaadii cannii addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan فإني قريب وندوة أجيب دعوة الداعي إذا دعان كي برياي هدو يبريا وانك أقبليا طريق إذا أو صومر فليستجيبوا لي أني ها أقبلان أمر كي وهو هقان سمان وليؤمنوا بي هنا إرخميان ربي قودي ويباهنيهين إنانا لعلهم يرشدون إني هنونام بيمدينهين ما دام الصوم كسيجارة دعاء مقام أي أولاده
asbaabta lagu aqbalana soomka inaad sooman tahay ay tahay ayaa aayaddan aayadihii soomka ka hadlayay loogu daray. Halka waxaan ka garanay ducada iyo soomku inay tahay wax isku lamaan bisha Ramadaanka iyo markaad sooman tahayna loo baahan yahay inaad ducaysatood ilaahay barido si uu kaaga aqbalo waxaad weydiisanaysaad uga baahan tahay. Nabiga sallallahu calayhi wasallam isagana marar badan buu ku celceliyey munaasabado kala duwan in qofka sooman duca ku habboon tahay. Mar wuxuu yidhi saddex ducadooda lama soo celiyo waa la aqbalaa, marna ilaahay ma diido. Waxaa dabcan looga jeedaa haddaynan iyagu samayn wax ducada lagu diido, ilaa waxyaaba ducada lagu diidaa jira, salaadaba waxyaaba diidaa jira inay ka asaxdo, soonka waxyaaba jebiyaa jira, shahaadada iyo tawxiidka waxyaaba jebiyaa jira, ducadana waxyaaba jebiyo oo diidaa jira in laga aqbalo. Haddaadan adu la imanin waad mudan tahay in lagaa aqbalo ducada haddaad soomanta. Wuxuu nabigu saddex ducadooda lama celiyo: alimaamu alcaadil, wasaa'imu xiina yuftir, walmadluum. Ninka imaamka muslimiinta madaxda u ah, xilkoodii iyo mas-uuliyadoodii iyo culayskoodii iyo fikirkoodii ku dhacayo, habeen iyo maalin u soo jeedo, u daalayo, u taagan, iyagiina caadilka u ahoo, qof walba xaqiisa siinaya, qof walbana xuduuddiisa iyo xadkiisa ku ekeynaya. Halkuu intuu gudbo xadkiisa qof kale geli lahaa maya leh, qof walbana xaqiisa gaarayo. Ninka intaas dhib ah u maraya haddana dadka xaqoodii iyo waxoodii gaarsiinaya oo kala ilaalinaya, iskuna ilaalinaya, hadduu yaa rabbi yidhaahdo ducadiisa waa aqbal. wasaa'imu xiina yuftir ama xataa yuftir, laba riwaayo. Qofka sooman ilaa uu afuro intuu sooman yahay. Axaadiis badan baana saa tilmaamayso, wadacwatu saa'im leh qofka sooman ducadiisa. Xiina yuftir markuu afurayana waa sidoo kaleoo riwaayadaana axaadiid kale iyadana tilmaamaysa. Oo xadiidka soomka in la aqbalaya qofka saa'imka ah, ducada dadka laga aqbalo dacwatu lwaalid wa dacwatu lmusaafiri wa dacwatu saa'im bay ahayd. Qof sooman alla berigiisa waa la aqbalaa. Sa darteed intaa aad sooman tahay waa kugu habboon tahay inaad ilaahay barido, inuu ku waafajiyo, inuu kaa aqbalo, inuu kuu dembi dhaafo, inuu dhib kaa qaado. Adiga taada markaad dhammayso, ta qaraabada, ta ilmaha, ta reeraha, ta muslimiinta, maantoo dhan baa iyaad ilaahay barida markaad ducaysataba waa imaysid. Tii aad hadda bariday ku celceli, waayo ilaahay wuxuu jecel yahay qofka ducada ku celceliya, buu ilaahay jecel yahay. Mararka qaarkoodna qofkoo baryaya baa la dib dhiga aqbalkiisii, iyadoo ilaahay uu jecel yahay ku celcelinta baahidiisa uu ku celcelinaya inuu maqlo. Marka haddaad sooman tahay ducada waa la aqbalaa. Qofka madluumka ee laga gardaran yahayna, gaalna ha noqdee, waa la aqbalaa. Baryadiisu ilaahay markay gaadhana wuxuu yidhaahdaa, ilaahay laansurannaka walow bacda xiin, muddabaha ka soo wareegtee gurmadka iyo gargaarka waad heli. Waxyaabaha ilaahay dartiisaa darteed adduunyada intaan aakhara xisaabteedaba la gaarin, adduunyada uu ku soo dedejiya cuquubada dulmigaa ka mid a. adigoo iska jiifuuna qofkii ilaahay baryayaa oo ilaahay magan gelayaa aada dulmideed ka gardareen. Mar kale xadiidkaasi waa xadiidka Abi Hurayra ee Tirmidi ibni maaja wariyeen ee xasanka ahaa. Xadiid kale oo xasana ibni maaja iyo Tabaraani wariyeen ma xadiidka cabdillahi ibni camr ibni alcaas radia allahu canhuma waardaahuma. Nabigu wuxuu leeyahay, lissaa'imi dacwatun laa turaddu cinda fitrih, ama lissaa'imi cinda fitrihi dacwatun maa turad, labada lafdiba. Qofka sooman markuu afurayo alla bari aan la diidin buu leeyahay oo laga ajiibayo. Laakiin markaas marka la joogaay naf iyo hunguri, raashin hor yaallaay, inay ducaha leeshaayso hawl adag maaha.
sideedaba mararkaas adag bay cibaadadu ugu fadli badan tahay ducadiiyo cibaadada soo nabi xadiidkii muslim warinaya ma dhihin alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya xilliga harjigu waa dilka iyo dagaalka iyo xilliga xabaddu wifta leedahay ee layslaynayo qofkii cibaadaystee dikri iyo duca iyo xasuustaay qof nabi maxamed oo nool u hijrooday ajirkoodoo kale u leeyahay waayo xilligaa ma sahlana nabiga markii la yidhi shacbaan baad badisaa soonkana wuxuu yidhi waa bil ramadaan iyo rajab u dhaxayso dadku way halmaamaan in la soomo rajab baa la dadaalaa ramadaan baa la dadaalaa tan dhexday ka baxdaa anugu inaan soomaan jeclahay awqaada naftu aynan haleelin ama la halmaamo ama howlo kaloo badan ku jiidanayaan baa si gaara ducada iyo cibaadadu qiimo leedahay tanaa ka mid a in sooman oo gaajaysan oo ooman oo raashin hor yaallo oo aadaanka iyo allaahu ku sugaya naftuna caliyada ka daadanayso baxbaxsanaya yaa waxaa la yidhi cinda fitrihi duco aan la diidin oo la aqbaluu leeyahay marna waabad sugaysaayo ka hor iyo kadibba marna waabad sugaysaayo haddaad duco xataa bari dhahdo ishi iyo qalbiga xaggay la jiraan ishi iyo qalbiga xaggay jiraan hadda telefoonkaaga haddaad intaad soo jeedisay soo dhigta salaada markaad tukanayso kolbaadoo saa u qoraansaday waad arki soo maa kolba waad qoraansan ishu xaggay jirtaa qalbiguna xagguu jiraa haddii qof wixii yiilla yar laaco ishaad la yar raaci ducadiihu waad halmaayo marka naftu soo lama dhihin salaadii aan la tukanin iyadoo cuntada ku hor taallo idaa wasqimat isalaatu wadica alcashaau fabda-uu bilcashaai horta cuntada cuna maxaa yeelay salaad waxaa tukan qalbigu maqan yahayoo raashinkii ku maqan yahay nin raashin kor fadhiyo ooman oo gaajaysan markuu waxooga yar ducaystaba ishuu hareeraha la raaco qalbigu ma joogo qalbi maqanna duco lagama aqbalo ilaahay nabiga yidhi kama aqbalo duco min qalbin laahin ghaafilin laahin qalbi maqanoon joogin ducadiisa daacad maho lama aqbalo khushuuci iyo tadallulkii ma leh haddii la cunana laba kacyo salaadii baa la galay saas darteed markani inaad cuntadana in iska yarayso oo waxooga intaad yar cunto ducada waqti gelisana ma sahlana wukuu sii macaan yaho saa usii malabsanaysee usii mudmuudsanayso baa salaadii laga aqimi marka lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad alla bari aan la radinaynin buu leeyahay saa darteed ducadu iyo qofka sooman dadaal gaaray u baahan tahay asbaabta ducada lagu aqbalo guud ahaan inaad sooman tahay wey si gaar ahaanna inaad xilligii afurka isu diyaarinayso naftuna afurkii ku mashquulsan tahay iyo agagaarkiisa labada dhinacba weeye dikrigu tii hore aynagaga filan waqtigiina waa iga dhammaaday intaasaan ku soo koobayaa ducada allahina waafajiyo wabillahi tawfiiq